بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داود يا شقيمه هي غايه بدن او ميل العالم كي يجلس عطان با ومرك لي وبحلي ميديا 24 واذا عدني عويس نمو برنامج كان عاوه حنكو سو قادنينا وريسي ان اسغ هويغيسا مغاده هرغيسا كوسغن كقادني سلطان محمد سلطان احمد سلطان عبد الرحمن سلطان ديريه وكميده مدح رقميتك اوغو ماغعايه فعوين جمهوريه سوماليلاند annagoo wax ka weydiinay xaaladaha dalku maanta uu ku sugan yahay arrimaha doorashooyinka haday tahay arrimaha nabadgelyada haday tahay arrimaha ee dalalka dariskeena ee naga socda haday tahay arrimaha ayaan rabnaa suldaankeena wax ka weydiino een aad iyo aadna waa uga mahadnaqayaa suldaanku inuu ee wareysigan een uu kaga waramayo xaaladda ee dalka uu naga ogolaaday ee suldaan aad iyo aad baan markala kugu mahadnaqayaa aniga iyo dhageystayaashuba ee waxa aan kugu soo dhaweynaya marka ugu horeysa Ubaxle Media 24. Intaas kadibna waxaan jecelahay inaad xog guud naga siiso xaaladda dalka maanta oo dhinac kasta ah, maadaama aad gudaha dalkana ku sugan tahay, madax dhaqameedka dalka ugu magaca ugu facweyna aad ka mid tahay. Guud ahaan xaaladda dalka dhinaca nabadgelyada, dhinaca maxaa la yiraahdaa arrimaha doorashooyinka iyo rajooyinka laga qabo, dhinaca dalalka dariska ah ee dhibaatada iyo caqabadaha inagu haya xagga maxaa la yidhaahaa shaqo shaqeynta iyo jabhadaha bal arrimahaas oo dhan suldaan adoo ka warramaya waxaan jecelahay inaad bulshada la wadaagto. Bismillah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin wabihi nastaciinu calaa umuri diyaawadiin. Cabdiraxmaan iyo Ubaxle Media oo igala soo xiriiray waddanka boqorteeda Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, anigoo sultan maxamed sultan axmed sultan cabdiraxmaan sultan diiriye oo ku sugan gurigaygii magaalada Hargeysa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya cabdiraxmaan iyo Ubaxle Mediaba. xaaladda dalka ayaad weydiisay cabdiraxmaanow, dalku dee kolley wax badan idinkuma seegana oo midiiba hadda wax walba kala socotaan, laakiin maadaama aanu gudihii ku jirro waa un kolley balin xog kaloo dheeraada aanu iftiimino. xaaladda dalku meeleedi aad u wanaagsan ayay maraysaa oo dee waxyaaba fara badan baa runtii sidii loogu talagalay u socda oo arrinta doorashooyinku ay ka mid tahay oo deganaashihii amniga ay ka mid yihiin oo ciidamada qalabka siday iyadaasi ay wajibaadkooda u gudanayaan uu ka mid yahay. marka kolley runtii waxaan kusoo ururin karaa un meel fiican buu dalku marayaa, hase yeeshee de noloshuna qabiyo ma weydo, waxyaaba fara badan oo aynu higsanayno ayaa jira laba qodobma, laakiin carabka ku dhufan doonaayo cabdiraxmaanow, sidaad ogtahay waxa jira hadow ay jamhuuriyadda Soomaaliland leedahay oo dad inaga mid ah oo magacyo jabhadeed sheegta wadamada jiiraanka qaar ka mid ah ay u gacanhaadinayaan oo shirar lagu gelayo oo aad mooto dhagar in halkaa Soomaaliland looga soo maleegayo. Taa waxaan odhan lahaa wardanta ummadda reer Soomaaliland iyo taa wadamada dariska midna kuma jirto in jabhado inta la abuuro wadamada dariska laysaga yeedho dal waliba waa uu ka damqanaya, ama geed walba Soomaalidu waxay tiraahdaa in gubtaa way hoostaal, dal waliba cadow baa uu leeyahay iyo ummado ku kacsan. marka haddii halkan looga gacan hadiyo Hargeysa, raalli gelin mayso wadamada qaarkood. marka weliba inaga dee nidaamka multi party systemka iyo dimuqraadiyaddu waynu ognahay, madaxweynihii shanaad baynu maraynay muddo 30 sannadood, wadamada qaarkood baynu ognahay 25 sannadood aan la isbedelin. marka waxaan leeyahay wardantiinu kuma jirto, danta geeska africana kuma jirto, darisnimaduna kuma jirto, waxyaabaha qaarkood dib uga fadhiista dadkeena had iyo jeer magacyada jabhadaha la meereysanayana waxaan rajeynayaa inuu ilaahay caqliga usoo celiyo dantooda iyo danta dalkuna ay ku jirto midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda reer Soomaaliland oo ay ka shaqeeyaan oo wixii ay tabanayaan dalkooda gudihiisa ay la yimaadaan. taas waa taa weeye. cabdiraxmaan, su-aasha labaad ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee aad weydiisay, runtii doorashadii meel wanaagsan bay dee maraysaa. komishanka doorashooyinka qaranka waa hay-ad farsamo oo u igmano waajibaadkeeda dastuurka ay tahay, waa ku ammaanayaa. maanta Nairobi bay u duuleen oo kolley hawlo shaqa ayay u baxeen, shalay ta war saxaafadeedku u dambeeyey sii daayay in halkaa usugu marayso oo ku bogaadinayaa madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda ugarwadeen Kenya oo ku bogaadinaya lacagtii 7.5 million inay u shugaan imakaba ay kowdka ku dhacday sida guddoomiyaha commissionku inoo sheegay. labadaba waa ku ammaanayaa, waana ku bogaadinayaa. waxaana leeyahay waajibaadkiina dastuuriga ayaa gudanaysaana halkaasi ha laga sii wado. mid un baan ugu dari doonaayo, waxaa jira ururadii iyo xisbiyadii qaranka doorashada isasaarka waa tii berigii la mudeeyey la odayaasha ay soo jeediyeen walow sharciga
qaranka sharciga qaranka ee markaasii ay nu gacanta ku haynay aanu ogolayn qaabkii wax loo soo dhigay haddana dambaynu u aragnay oo waa la tanaasulay oo ururada waa lagu ciiray laftooda oo xuquuq dastuuri oo ay lahaayeen mid mooda in la riixay markaasi waa labada doorasho waxay ahayd inta ururadu soo horeyso kadibna inta madaxtooyada lagala saddex xisb qaran ee soo baxa tii waa tii la laalay ee xeerkii uu marayba balayaasha qaranka ee madaxweynuhu u saxeexay isaa dhaqangal uu ku noqday marka haddaba sidaas tahay ururadii weli qaar ka mid ah ayaa tabasho muujinaya anigoo ra'yigooda siyaasiga ku ixtiraamaya cabdilaahi xuseen iman darawal uu ka mid yahay kuwa kale laftooda inay qaarkood jiraan aan filayo marka taasina waxaan odhan lahaa uun xukuumadda talada dalka haysa iyo xisbiyada qaranka oo weliba qaarkood garta sidoodii loogu naqay waxaan odhan lahaa uun iyo komishanka doorashooyinka qaranku waa intaa isu tagtaan ha loo yeedho oo laysu caqli celiyo oo ha la qanciyo ciddii tabanaysa wax ee ururada maanta jira ka mid ah intaasaan kolley waan ahaan odhan lahaa ururada ururka horseedoo kale cabdilaahi xuseen imaan darawal maanta uu hadlayeyna isagana waxaan odhan lahaa xaq baad u leedahay inaad ra'yigaaga siyaasiga cabirto wixii aad salugsan tahayna aad soo bandhigto midba laakiin meesha ku jirto ilahay naxariistanaha ka waraabiye wuxuu yidhi abwaankii gaariye maxamed xaashin dhamaca gaariye adoo wax ka qows qabsaday marbaa gafka loo liqaa inaan danta guud murgacan waa qiraynaa cabdilaahow adiga iyo tobanka ururee siyaasadeed ee kalaba in berigii waqtigii hore ee doorashadan isasaarka ah la keenay odayaasha dhaqanku ay keeneen in idinka la idinku ciiray oo xisbiyada qaarkood tii ay doonayeen loo meelmariyey waa qiraynaa taasi waa i jirtaa hadalka lagama leexleexdo danta somalilan awgeed maantana doorashadaasi isasaarka ah ee dalkii aad arkaysaan halku marayo ee dana far badan inaydiga xidhan yihiin ee cadowgaynu gadaamana arkaysaan ee xasan sheekha u dambeeyey maanta u dambeysay waa asmare ka degay intaasina dhagarta uu maleegaya ay tahay jamhuuriyadda somalilan iyo qaranimadeeda sidii uu u duudsii lahaa inaa maantada lafteeda a wixii aad liqi kartaan wax kastoo aad liqi kartaan oo culays oo laydin saara dilka oo soo halganteen lexjeclaa idinka haysa wax rag fara badan waa uga lexjeclo badan tihiin cadowga waa u jawaabtaan marka waxaan idin lahaa un imi karaa wax fara badan idinkuna liqa marka intaasaan kulli taasina aan kusoo koobi lahaa su-aasha ugu dambaysa cabdiraxmaan oo dad reer somalilan oo aad weydiisay oo halkan gudaha jooga oo aad mooddo inay cadowga maragga u furayaan ama xubno golaha baarlamaanka ka tirsan ha noqdaan ama siyaasiyiin xisaabta mucaaridka qaarkood ka mid a ha noqdaan marka laga reebo injineer faysal cali xuseen faysal cali waraabo isagu mar walba cadowga si cad ugu jawaaba rag kale oo ka tirsan xisbiyada qaarkood oo waxaad arkaysaa ka dhigaya qadiyaadka maanta ina dhex yaalla madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan dal weliba wuxuu leeyay wax la yidhaha national interest yani maslaxadda waddankiisu u dhaartay uu ilaalinayaa madaxweyne kastaaba ragga qaar baa ka dhigaya inuu madaxweynuhu uu khilaaf arrintiiba personalis garaynaya marka kuwaasina waxaan leeyay wardi axsaabti xisbiyada qaranka qaarkood ugu tunka way yihiin wardi haddii aan party discipline jirin oo qofkii xeerka qaranimada jamhuuriyadda somalilan ku xadgudbaya aydaan wax ka qabanayn waxaan leenahay ta guud ee qaranku xeryeelyaha guud ee qaranku dee ha eeg arrintaas inuu dembi ka ratibmi karo ninkii marka entity ahaan wadamada qaarkood ama madaxda afrika qaarkood oo aan inoo ogolayn dal ahaan inaynu jirro ninka maragga u furaya ee m b a maanta halkaasi joogay cashuurtii umadda waliba mushaar ku qaadanaya tii oo dalkan loo soo baabaayay oo loo soo rogmaday oo dad dabada ku siqaya maanta ay jiraan inta dhibatay marka aad ka tagto dadkaasi waxay ku qanacsan yihiin ciidda iyo calanka iyo jamhuuriyadda somalilan ee madaxa bannaan marka dadka qaarkood tiyo dadkaasi si ay duruufta intaa leeg qaranka loo soo maray haddana iyaguna si dheeldheela waxyaabaha qaar isaga odhanaya waxaan leeyay xeryeelayaha guud ee qaranku waa inuu arrintaasi tallaabo mudakarnimo ah ka qaada waayo haddii aanu qaanuunku shaqaynin oo ay naambirmageeda iyo xuduud yeelan qarannimo iyo jiri mayno qof waya wuxuu doona inu iskaga hadlo yidhaa xorotilqowl baa jira iyo adduunyada kama jirto intaas baan kusoo koobi lahaa cabdiraxmaan mar labaad iyo mar saddexaadba adiga iyo wax la miidiyaba waa u mahad celinayaa ee insha allahu tacaala ismaqal dambe wax sala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan mar kale kugu mahad celinayaa suldaan maxamed suldaan axmed suldaan cabdiraxmaan suldaan diiriye oo ka hadlayay magaalada hargeysa caasimadda jamhuuriyadda somalilan oo aan wax ka weydiinay arrimaha xilligan taagan a
ayuu ahaa in wixii uu xukun hayay iyo wixii uu tala hayayna inala wadaagay markala ayaan suudaan ku mahadnaqaya daawadayaal halka digala socoteen markale waa ubaxle media 24 waana xaruntiisii magaalada Birmingham waxaan idin kaga tagayaa markale idaacaddeennii caweysnimana intaan markale kulmi doono hawada ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.